runtii waa wax ku cusub sidaa dareemaysaan farxadda shacabka garoonka ku soo dhaweynaya xataa waxaa la xakameyn waayey shacabkii la xakameyn waayey farxadda markaas shacabka waa la xakameyn waayey runtii waad u jeedaa waxa ka keenayna waa farxad qaar ayaa waxa waaye farxad la ilmeeyey runtii annaga wax weyna nooga dhigan tahay markii national team ama koox qaran ay guusha waxa weeyaan keento weliba ay ka soo dhexbaxdo kana badiso dowlado markaa soddonkii sano ama soddonkan sano annaga marna dowlad la'aan aan ahayn marna dib u dhis dowladnimo aan ku jirnay inaan ka soo dhexbaxno oo maanta aan ka qayb galeyno koobka qaramada afrika wax weyn bay inooga dhigan tahay safiiradii aan dirnay uu hogaaminayay hogaamiyaha daacadda ah mukhliska ah kartida leh howlkarka ah wadaniyadda ku dheehan ee qaranka waxa weeyaan iyo shacabkaba waxa weeyaan u cadaalad faray macalin nuur aamiin runtii waa uu ka farxiyey shacabka dhammaan kooxda ayadoo aan kala reeb lahaynna waa u mahad celinaynaa xukuumadda federaalka soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyana kooxadan wuxuu ugu talagalay maadaama gul qaran ay soo hooyeen taariikhdana baaldaab ay ka galeen inuu dhiirigelin weyn ka duwan dhiirigelinadii hore loo sameeyo haddeerna waad u jeedaanba waxa weeye shacabkii iyo kooxdii waxa weeye farxad daraaddeed ayaa loo kala saari laayahay marka waxaan idin rajaynayaa inaad meel walba dunida waxa weeyaan gaarsiisaan soomaaliya maanta waxa weeyaan sidii hore si ka duwan ayay taariikhda waxa weeyaan kaga gashay aad iyo aad u mahadsantihiin.